intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoona imikana isagoo dhameystiran golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalintii laba su'aalo weydiiyay hoggaanka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed kaas oo ku aadanaa sida loo maareeyay dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay gobolada dalka Soomaaliya in wacyigelin badan sameeyeen waa sax wacyigelin sameeyeen intisan dhicin dhibaatadii fatahaadda intisan dhicin laakiin maxay u sameey waayeen inay ummadda ay u digayeen ay digniinta siinayeen maxay u gaarsii waayeen gargaar markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen maxay u gaarsii waayeen intisan fatahaadaha ku dhicin oo haddeer loo leeyahay meel wax la marsiya la leeyahay meelihii deegaamada aan wabiga ahayn wabi naqday intiisan wabi naqan oo ay ahayd meel dhul gaadiidna mari karo dowladdana ay gacanta ku hayso inta badan meelaha dadka hadda dhibaatooyinka ay ka soo gaareen maxaa loo gaarsiin waayey oo maxaa hortaagnaay in gargaar loo gaarsiiyo dadka ee haddeer dhibaatada ama godoonka ku jiro ama biyaha ku dhintay waxaa u malaynayaa hay-ad yar oo hadda la abuuray oo aad ogtihiin inaysan budget haysan budgetkeeda aan ognahay 2 million 2 million kan u yahay shaqaalo haddii ka badan la siiyo maxamuud macalin saa noo sheegi doono halkaan imaan doono laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadka dhahay maxamuud macalin wax ma qaban waxna ma samaynin inuu biyaha celiye ahayd inuu wabiyaal kaloo nagu soo fataa naaqabta ahayd dadka meeshaan ku doodayo waxaan rabaa inaan weydiiyo maxamuud macalin hay-addiisa saad ogtihiin budget aad u weyn nama haysato xoolo kaloo soomaaliyeedna looma dhiibin qamadigan iyo waxyaabahan ka yimaado dibadda oo yimidna dadka la wada waa la gaarsiiyey hala gaarsiiyey ma xuma saa ogtihiin arrin kalaa jirto oo ah walaalow adiga aamus walaalow anaa hadlaya aamus fadlan fadlan aniga hadlaya aamus waqtigaada qaado xildhibaan hataa aamus anaa hadlaya bliis maxaa kuu dhacday waxaan rabaa xildhibaanada qaarkood oo ku doodayo meelaha qaarkood maxaa loo gaarsii waa waxaa jira amni darro kale saad ogtihiin aniga masiibada igu dhacday idinkiina idinku dhacday maba malaynayo xamarweynaa nusa gubatay waa ogyah xamarweyne nusaa gubatay dadkeyga marka ilaa jilib marka ilaa meel kasta jooga waxba lama siiyo haddaan dhaho oo haddaan dhaho xamarweyne dadka guryihii ku soo dudumay wax u dhisa ma leh jidadkii sida hadaawo guddoomiyaha sheegaya ee meelihii roobabka xireen guryaha laga dhisto oo 6 dabaq 7 dabaq ah biyihii meela ii soo maraan badda ma leh marka waxaan ka dooda keliya markaas dadkeyga qaaska kumana waxaan rabaa marka in aan u doodno si aan ugu wada gurman lahayn shacabka soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan masiibada ku dhacday annaga iyo guddiga sababtoo nimanka halkan fadhiyaan annaga waxba umaanan dhiibanin waxbay noo raadinoy laakiin hay-addu waxay qabatay wax la taaban karo annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan waxaan ku daraynaa waxaanu mushaaraasada maantaan kordhisanaa la sheegu waayaa waxa aan kordhinay dadka soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa anaga waxaan ku tan leeray inaan soo yeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina sadaqada inay nagu dartaan naftigooda anukuna beriya ugu daraynaa haddii dhulka laga xoreeye ayna hadda dhihin ayaga maxay ahaaday meeshayd wili lama gaarin wax dhinidiibi maayo guddoonkana waa naga jeeb weeyey naftigooda inay wax dhiibaan anukana aan konton kun bixino kontanay guddoonka bixiyaan boqolkan balaban boqol kun aan isku darno oon dadku u gurma naftiga inaan loo baahan yahay dadku waana dayaanin dadku waxaa loo baahan yahay inaan qayb ka qaadano kaliya inaan maanta soo rogsanno dhaanno istaraatiijiyad dabcan laakiin fulinay u baahan tahay waxayna u baahan tahay dee wixii lagu fuli lahay dhaqaalihii lagu fuli lahay istaraatiijiyadeed weliba weyn oo diyaarsan ayaan leenahay marka waa kaga mahadcelin lahaa xildhibaan buraale wuxuu dhahay wuxuu sheegay maadaama oo horta waada u mahadsan yahay wuxuu sheegay inuu 2 bilood ninaa bil sheegay marka isagoo 2 bilood ka dhigay marka khayr allah ku siiyanku leh maxaa yeelay markaan xisaabsanay 2 bilood oo 2 aqal isku darsanay lacagtii naga maqnayda way noo soo laabatay 3,200,000 waaye marka xildhibaanada waa u mahadcelinaynaa inay arrintaasi kulli haddaan helno waayo marka aad iyo aad a u mahadsantihiin
xilliban jeego talooyine oo wuxuu soo jeeday runtii waaweyn oo runtii in lagu dhaqmay tahay magaalada Muqdisho ay ka mid tahay magaaladan dhibaato weyn waxay ka taagan tahay waxa dhacaya oo ma taqaanaa xilmaamul fikriil jeeka marka dabdamisyada runtii waxaa dhacday dalka waxaa ka dhacaysa dabeyb badan ka dhacayo dadku way dul degan yihiin xaafadu way saaran yihiin horta anaga hadda dabdamisyo ayaan dalabnay waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow helno مسؤولين كتر صندولة الصومالية أيام مجلة المقدسة كقبتي مظل لوجه لي حل أهلي دجوبها بي مرينا ذا إيا تينتا لسم ياش عاصمة دسيد وركن وكفا فاهنا يو محمد عبد إدلة حملك السعودي مملك جبل كبنادر حل بعنا وزير كتر صندولة فدرال كاه الصومالية أيام مسؤولين كله أيا كقب جلي مدش ميدو إنجنيرة جبل كبنادر كاس أو ديرة دلوس عري هرمرين تتيادة اسمها عاصمة ذا إيا سيد لولا جنقاد لها عصري عصوب وجيتك وين يكون كان أي أحل وهريد دجوبها بيا مرينا ذا درينج سيستم يسدو كله هرمرين تطيادة اسمها عاصمة ذا اسمها جودة هولها جودة مملكة جبل كبنادر عبد الرشيد إبراهيم يسدو كله حسن محمد فارح إنجنير عنكا قدوميها ميدو إنجنير هذا جبل كبنادر أي وجرين مناسبة ذكها اللي مركا مجال دي وحي كرتي تضواتا بقول كي بكرتي ايش صدن اي كل سنة تضواتا كرتي وحالا بستي وحالا وحي عديقي دادوينها اها بيمرينا دي يجددكي يبيدغينا دي كل واحد بستي مركا لغا يابو انو دود قوة قف مسؤولا وماشي بيه ديقي لهان بستي انو اللو والا عقوبة كبنادر مو بيه نغال لحيو نو وحا يسوا عيوديا او صاحبنا هاي asoq cabana iyo marka leeyahay maxaa go'aanka aadan biyahan la bara fariyaala warnaa duqiyo meesha ay ka leeyahay biyo marlaan gurigaada ka dhisanahay gurigaada hadda waa dumin aadan baahan waxa laga yaa baarlamaanka dooda inay ka furmaan duq magaalada fikis liiraado ayaa ma waxa sakeentay marka culays badan ayaa jira waxa halis ku jira badqabka hantidii la maalgashay midiga waa midibka waa oo wax banaan oo u taagan qorsheynta istaraatiijiyada dhulka Muqdisho iyo sharciiga magaalada oo adag loona dejiyo naqshad qorsheysan oo wanaagsan markaan saas leenahay magaalada Muqdisho nasiib darro ma ay helin mid loo yaqaan master plan laga soo bilaabo ilaa waqtiga isticmaalka ilaa hadda waa magaalo iskaga fiday nasiibkeed iska socotay waxaa xogaa mid la yiraahdo plan sectoral la sameeyay 1983 oo dawladdii isticmaalkay sameeyeen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliland Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo sidoo kale wasiirka dawladda wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya General Bashir Gobe ayaa sheegay in arrintan ay wax badan ka bedelayso caasimadda Muqdisho waxaa xaqiiqa ah magaaladan inay u baahan doonto go'aan adag oo qaraar u baahan doonto oo aan ka yareyn go'aanada shabaabka lagula dirirayo kala taasaa xaqiiqa ah go'aanadaas marka qaadashadooda waxay u baahan tahay dhowr arrimood horta kow inaan laablakac lagu qaadana daraasad lagu qaato dhab ah ayay u baahan tahay number one number two waxay u baahan tahay marka ay si sax ah daraasadaasi usoo caddaato oo wax lagama maarmaanka ah wax ay yihiin si sax ah loo ogaado in dowladdu ay wajahdo go'aanadaas magaaladan magaalo ma sii ahaan doonto sida hadda wax ku socota hadda ku sii socoto adeegyada dadka bulshadeeda sida u koraysay dhismadeedu u koray iyo sida adeegyadeeda guud ay u baabacsan yihiin wax isla ma aha waa idin bogaadinayna waxaan ku yeeraynaa in wada shaqeyn dhow la yeesho waad aragteen sida hadda laga sheekeynayay oo madaxweyne Cabdikariim ka hadlayay guri intaasoo boqol oo qof ku nooshahay oon wax sharciya lahayn qofkii dhisayna meel loo raacaan lahayn berita duu ku dego takhtar haddii qallin ka xumaado takhtar hadduu qallin ka xumaado qof baa ku dhiman kara hal naf baa ku dhiman karta soo maa imagine marka gurigaasoo kale haddii injineerkii dhisay ama uu xirfad la dhisay oo dumo inta ku dhiman karta ama ku wax yeeloobi karta cadadka intay leekaan karto marka injineeradu sida aan soomaalidan u fasirano aad bay u culustay mas-uuliyaddeeduna aad bay u culustay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ugu dambeyn madasha hadal ka jeediyay gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho
horta ayaa magaaladan xaal marinaya xaal maraysay u baahan tahay sida socota si magaalo caasimada qabata maaha dabcan amnigu waa soo hagaaga laakiin dhismayaal cashwaa'i ah oo iska socda oo basiibooyin iska noqonaya wadooyin dhex fariisanaya oo bilicda wuxuu dhibaya oo bay-adda wuxuu dhibaya oo marka ugu dambeysa dhibaato keensan ayaa jira marka vision ayay u baahan tahay aragti association markuu samaysmo urur markuu samaysmo awoodu la soo kordhay awoodu kororsaday uu ku organise gareeyo abaabul lobby xoog leh oo aragtidiisa iyo visionkiisa uu keenay meesha uu lobby garaynana waa xukuumadda waa gobolka banaadir inuu lobby gareeyo waxa khaldan isagoo tilmaamaya محمد إيدا يونيفرسال تي في مقدشو garaad jaamac garaad Cali oo gaaray magaalada Garoobe ayaa ka hadlay shirka ismada uga furmaaya SSC garaadka oo shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Garoobe ayaa ka warbixiyay ajantaha shirkaasi shirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aanu idinku caawinay oo idinku soo gurmanayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka idinka aragnayba annagana isku kaaya xirnay hadday waxay fariintaas soo farayeen in loo ilaaso midnimada daliil qaylo kasto iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen hanna laga ilaaliyo anna taa waa la qabaa iyo waxaan u malaynayaa harti wiil haliyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaayeen markii la midoobay baynu gobonnimadan gaarnay oo wanaagan gaarnay quruxdan gaarnay intii ka horreysay taakooyin baa magaalada loo jeeday caqliga suuban iyo cilmiga ilaahayna siiyeena wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto guusha aad ku hesho ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho inaad ku fara adeegto haysato ilaashato ku dhaqanto wixii dhibaato kaa soo gaaraan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso xaaji cige naxariis jalle allah siiya oran jiray ninkii alla bari ku baraarayowna adkayso ninkii ku ba-ayowna ha u noqon haddaynu midnimadan iyo wanaagan iyo quruxdan aynu ku liibaanay waa aragnahay aynu ku fara adayno insha allahu tacaala tafaraaruqu wixiina soo marsiiyey waynu garanaynaa annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada harti iyo daarood iyo soomaali waajib gaaraa naga saaran munaasabad loogu dabaaldegayay guushii ay Soomaaliya u soo hoysay shirkadda Hormuud tartamo caalami ah ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho sida warbixintan uu ku eegayo Abshir Cabdullaahi Amiin munaasabad loogu dabaaldegayo guulihii taariikhiga ah ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ugu soo hoysay Soomaaliya isgaarsiinta dalka tartanada caalamiga ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin waaweyn ganacsato aqoonyahanno iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo sanadkan Soomaaliya guul ugu soo hooyay biladaha hoggaaminta sanadka 2023 ee abaalmarinta isgaarsiinta Afrika ee adduunka ayaa si guud ugu mahadceliyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si gaar ah madaxda dalka siyaasiyiin shirkadaha hay-adaha iyo cid kasta oo ugu soo hambalyeysay guusha ay shirkadda u soo hoysay dalkeena waa guul shacabka Soomaalida ka shaqeeyay waa guul loo muujiyey oo garabistaag loo sameeyey shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee waxaan oo intaas ayaa keentay inaan labada waaweyn oo caalamiga aan ku guuleysanay sababtoo ah caalamku wuxuu aqoonsaday waxyaabaha aan qabanayno oo ummadda aan u qabanayno iyo waxyaabaha
aan u sameeynay yaani inaan dad ka shaqaysto gelaneen waxaan ay nidaamsiyeen siyaasiyintii kala duuna ee ka soo qayb galay munaasabada ayaa iyaguna halkaas ka jeediyay hadal kooban oo ay dhamaantood ugu hambalyeenayeen shirkadda Hormuud midda labada ku amaana waxa way survivalka ani in qabiilada Soomaaliyeed isugu dagaalsan markii dambare maamulo wada sameystay markii dambare dawlad iyo al-shabaab noqday inaad ka dhex shaqaysan ayada nafteeda arin sahlan ma aha oo meel kasta anaga de aadan ugu farxna waagi dhaweed markii Hormuud ay guuleysatay xaqiiqatan waa shirkad weyn oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed leeyihiin dalkana iyadoo xaalad adag ka jirto duruufo adag ku soo shaqeeyday kambaniga meel dheer aan runtii kala nimiday waana kambani shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyay dal duruufo ku jira oo amni iyo siyaasada isdiidan iyo dhaqaale kala tagsan iyo ku soo shaqeeyay guulaha isdaba jooga ah oo caawa aynu mid ka mid ah u dabaaldegayno shirkadda Hormuud gudoomiyaheedu guulaha uu soo hooyay aad iyo aad baan runtii rabnaa inaan ugu mahadnaqno u soo dhaweyno runtii sharaf ay tahay caawa inaan ka soo qayb galo yacni xafladan lagu maamuusayo guusha guddoomiye axmed sacuudi uu ka keenay yacni tasankii la qabtay in guddoomiye axmed maxamuud yuusuf uu isla sanadkan ku guuleystay hogaamiyaha sanadka ee shirkadaha isgaarsiinta caalamka taas oo ka dhacday magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay munaasabada ayaa sheegay muhiimadda ay ugu fadhiiso shirkadda Hormuud dadka Soomaaliyeed. Marka Hormuud waa shirkad u sameysan inay golayaal waaweyn mataqaanayay ka muuqato wax tar muuqdana ay ka geysato bulshada Soomaaliyeed. waxa hubaala sidii uu waxaan islahaa cilmi badan isku xirxir gudoomiyaha golaha shacabka ahna qismaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo isna munaasabada qudbad kooban ka jeediyay ayaa ugu hambalyeeyay Hormuud Telecom sida ay ugu soo dhabar adeegtay waqtiyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo garab istaagii ay garab taagnayd dadka Soomaaliyeed shirkadda Hormuud guus aw soo hooyisay waxaa sabab oo ah waa la sheegay aniga shirkadan ilaa balaawgeedo runtii dadku dhowaan ka mid ahaa shaqaale kama noqonin laakiin dadka taageersanaa baa ka mid ahaa xaqiiqdii runtii gobollada markaas Soomaali baad ogtihiin burbur iyo waxa lagu jiray tafaraar uga iska jiray meelihii markaas anii taladaydo maartay wax ka goynaysay aan ka mid ahaa dadkii ku saacayday yacni in shirkadaas maartay ku fido gacan ku sii baan ka mid ahaa أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشة. mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada London ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya si sharci darro ah ay dhulkooda u iibsanayaan warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cabdirashid Rashka kulankan ka dhacay magaalada London ayaa ujeedkiisu ahaa in mid ka mid ah beelaha deegaan gobolka Banaadir ee fikirkooda ku cabirayeen sidoo kalena cabasho ugu muujinayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen in si sharci darro ah ay ku boobayaan dhul hantidooda ayagu si sharci ah ay u leeyihiin eventaasi loo jeedinayo mas'uuliyiintaas ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beeshi halkan ku kulantay waxay sheegeen in ay aad ay ugu xun yihiin sidoo kale sharciga ay la tiigsanayaan waxaana baaqi u direen dawladda federaalka ee Soomaaliya ayagoona ku cusaday in sida uu dhaqsaha badan ee soo guda gasho sidoo kale dokumentiyadaasi sharci darrada ah ee mas'uuliyiintaasi ay wadaan in ay yihiin kuwa aan ku habooneyn in beesha dhexdeeda khilaaf la dhaxdhigo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gatay shirkan caawa ay uga hadlayaan dhib ka socda oo naga soo gaaray waddankii Soomaaliya oo qaasatan dhulboob uu ka socdo degmada Dayniile ayay halkan uga fadhiyaan inay isugu daraan digniin iyo inay dadka ku hawlan dhibaatada ka haya halkaasna ay halkan uga digaan dhulkaas dadaa iska leh cidla ma ahan dowladu ma leh nin shacab haa leh gabar shacab haa leh xoolaa laga bixiyey
dadku ayaga iskale hal loo daayo dadkaas oo warqadaha xafiisalkiina ka soo baxa oo ama madaxweynaha ku saxiixan yahay ama madala ku saxiixan yahay dhulkaas yaan lagu qaadanin waxa aan ka dhigi karnaa kaliya waxay tahay in aan codkeena ku kordhino oo aan dhahno wararinta hal laga joogo oo kuma fiicna walaalka dhaxdiisa xoolahiisa inay dulmi ku kala qaataan oo ka yimiday arrinkaas beesha dadka madaxda u ah oo wakiisheen oo codkooda siiyeen oo yiri dawladda nooga min naqda xuquuqdeena soo celiya waxaan ku gardaranaa naga qabta wixna la gardaraya naga xilsha nimankii ay yiriheen ayaa intaxaq ka baxeen oo shaatiga anagu aan u gelinay soo qaateen ayagoo dawladda ay rabaan inay ku dhacaan dhulka war dadka aad madaxda u tihiin oo aan rabay inaad u doodin adigu oo aad ka celisiin inaad u soo horkacdiin balaayo حق أماله دتك أسو حق إذن كوكو ماله وعي حق إذن كوكو لايهين إناد أدو الدين إناد كأليسين إناد كأحوال باور نباهر نبايا إناد كأليسين أي حق إذن كوكو لايهين ورقادة هدية إذن تسواتنا ورقادة ومتقانا لحان شهر نول كواية تنكوحك تنو حواية تي العكت اللي قبل حيوه ورقادة كوحك طلبات نواتي عشورت يا متقن العقيل لو بحش وايا ذنا مركب واحد البساس أيه وعديه الله هايو أيا وحالي الورقة ده هنسوا حرية مد عصبان دول صارينا مركب واحد يعي كرم معها فدح وين لوك أنا إسكال أنا قتاي سبروج سوان هستا واسدح بلوك لبو ولا شيء إسكال مثل أنا إسكال تو تاس سيبس كان قتاي لوكاس وحكوا لا دنك وخوي ما أهن لدول ما أهن حرق مساجدك حاول جني وكل دقيا. إن يسكوك هدو من لولك كارن لي بلي لقم مقلب بحن مقلب باب مقلب. لولك هاد دوكيمنتي ولا هاي دوكيمنتي كي سواك هسها وحاسو صار دوكيمنتي كي اسكما صوب بحن وحوك صوب بحق قبل كبنادر وحان الجوج ما أنت هاس نين كان لله يوسف مدارة ما أنت مرك وحاء عب أمر دباتا مع واقف هما إن أسيقو قدوميه مت كلا وسون جوجنا وسلا أسيق جوجو إن لي رادو dokumenti kale oo kale midaha saaran ala saara oo asagana saxiixay waa ka xumahay waxaan jeclaalahaa aad inay ugu waantoobaan ugu dabeenti ayaa halkaasii waxaa laga aqriyay warmurtiyeeda ee beeshe ku mideysan yihiin waxaan rabnaa inaan digniin u dirno madaxda ugu sareysa dawladda Soomaaliyeed ee ugu horeeyay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan rabnaa in ay soo farageliyaan arrinka dhulboobka ah ee ka socda degmada Daynile sida aad ku dhageysateen warbixinadii iga horeeyay ee dadka milkiilayaasha ah ee dhulka ku xeeran xarada Bangala ee dokumentiyadoodii aad aragteen in aanu ahayn arrinkaasi arrin sharciga Islaamka waafaqsan dhaqankeena suubana waafaqsan habeenima aad kala socoteen TV-ga Universal Studio-ha magaalada Muqdisho idii soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila warka caawa waa nageynta